aad iy aad bani salaamaya soo dhawada daawadayaal qoysaska qurbaha markii aan u fiirsaday dhibaatada ugu weyn ee qabsata ama sabab u noqotay inay burburaan waxaa ugu waaweyn aniga aragtideeda markii aan soo koobay saddex o waais caawin la-aan talabaad isxurmayn la-aan iyo tasdexado ah is aaminid la-aan saddexduba waxay sababayaan nolosha qoysaska qurbuhu waxay ku dhisan tahay waa is caawin ninka iyo gabadhu waa labada qofay isugu dhow ee nolosha wadaagaya sidaa daraaddeed halkan markay qurbaha ku noolyihiin uma noolaan karaan sidai waddanka inkastoo meel walba ay mudan tahay inay is caawiyaan hase yeeshe halkan iyagaa aabbe iyo hooyo iyo gacal iyo cid walba isu ah marka hadday iscaawin waayaan waa dhib aad iyo aada u weyn ta kale xurmayn dadka maadaama inta badan iyagoo nolosha wada qaataan wada joogaan xurmayntu waa xadiga dadka isu haya waa waxaa keenaa dadku inay naxariis isu qaadaan jacayl isu qaadaan inay dadimadoodu kobocdo qodobka saddexaad ee aan sheega wuxuu ahaa is-aaminaada waxa weyaan qurbaha waxa aada ugu badataa war sheekada mararka qaar waxaad la kulmeysaa rag sidii dumar dumarku rala ahaadaan dumarku unbay waxaa dee moogtai inay sheekada wadaagaanoo sheekada isu gudbiyaanoo maxaa kordhay maxaa laakiin marar badan waxaa la arka rag sidii oo kalea kaalintii galay waxaana keenayaa meesha lagu nool yahay iyo sida loo nool yahay marka labada qof hadday noqdeen laba qof oo is aamina waxa weeyaan hadalka isku aamina hamtida isku aamina hawsha isku aamina waxay kamida dhalinayaan himilada ay leeyihiin ama meesha ay u socdaan marka waxaan kusoo koobayaa qoysaska taladaan bixina waxa weyaan saddexda qoysaska doonaya inay jiraan saddexdaa iyo inta inka badanba lakiin waxaan kusoo koobaya dee meelo la qabsaday ina yeelado waxa weeyaan in iscaawinta aada loo xoojiyo laba isxurmaynta aad y aad bay muhiim tahay qodobka saddexaad is aaminaadda in lays aamino lays ahaado la ystirsado waacabdishkuur maxamed soo siihaasarabin salaamiya asalaamu calaykum araxmatullahi wabarakaatu